هوتيل جوفر يوكي يلا مجالا ذاكر لو ايا لغو قبتة حفلات بلاران او حلالك كولا كالوريك ايان دوقي هوري اي دقما دا سيقر لو يوليبا دوقع عصوب اي قولها ديگان كواي سو دورتين خدرا وابري ايا واركان نوغا سو دورتين مجالا دا سيقر لو حفلات داني حلالك كولا كالوريك ايان دوقي هوري اي دقما دا قرن محمد سعيد عيسى قول اي هو قامل رور اي دوقع عصوب اي دقما دا قرن دوان لدورتي عبد عثمان dare ayaa waxa ka soo qayb galay labada masuul ee xilalka la kala wareegayay nabadoono dhalinyaro culimoodiin haween bulshada qaybaha kala duwan maamulkii hore ee degmada qardho maxamed saciid ciise ayaa ugu horrintii ka hadlay xafladan munaasabada wuxuuna ka warbixiyay inta uu hayay xilka degmada qardho waxyaabihii ku horumariyeen magaalada qardho xarunta gobol karkaar walaal yar sala socotaan ba maantay xafladaan waxa ku saabsan tahay xil wareejintii shantii sano ee aan soo hayna xilka idin haynay maanta inaan idin ku wareejino inaan shan sano kadib xil ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo la doortay si dimuqraadi ah anigoo aad ugu faraxsan in xilku yahay meerto annaan ka hawl yaraystay inaan sharxo sanadka inaan noqdo mar labaad guddoomiye in laga fuliyo magaalada qardho mashaariic horumarineed oo gaaraya 115 hadda dhamaaday waa markhaatiga tiin dhammaatiin haddaba mudan ayaa mar weyn qardho waxay tusaale u muuqda u noqotay degmooyinka puntland dhanka fulinta mashaariic horumarineed iyo hufnaanta xafiisyada maamulka taasi oo aan sumcad ka helay dowladda hay-adaha caalamiga ah waa wada shaqayno ay naga dhexayso degmooyinka kale dal iyo dibadba waxaan abaalmarin u helay lacageed $130,000 waan ku dhisnay wadada horumarta istaalka oo laamiga ah saddexdii sano u dambeeyey waxaynu ahayn horyaalka degmooyinka waxaynuna waxa weeye 4 sano u dambeeyey waxaynuna ku helay hufnaanta iyo shafaafnimada haddana waxaan rajaynaynaa meeshii meel ka fiican inaynu ku socono insha allahu tacaala waxaana sii wanaaga in ay noqdeen wadooyinkeennu kuwa ugu fiicantay ugu taya fiican magaalooyinka kuwii laga dhisay waa wax lagu farxo inay qardho maanta leedahay 9 wado oo laamiya awalna ay lahayd hal wado oo laamiya oo ah tandheer cabdi cismaan dheere duqo cusub ee degmada qardho ayaa dhankiisa makarafoonka ku soo dhawaaday wuxuuna uu sheegay in halkaas ka sii wadi doonaan wuxuuna u mahad celiyey duqii hore ee degmada qardho maxamed saciid hogaamo iyo waliba golihiisii la soo shaqeeyey waxaa mahadnaq ballaaran halkaga soo jeedinayaa maamulkii naga horreeyey oo hogaaminayay maxamed saciid oo runtii waxa uu halka akhriyey ay tahay wax lagu faani karo aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisii soo shaqeeyey runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay inoo soo bandhigeen waxaana bala qaadaynaa annaguna mashaariicda socota inaan dhammaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii alla yidhaahdo aanu gaarsiino masuul oo xilka la kala wareegaya sida sharafta leh oo ay haddii bahin maayay halkan ay isu abaabuleen amaase haddana ay isu siinayeen waxaan haatan gaar uga sii sheekaynayaa yacnii guddoomiyihii hore guddoomiyihii hore wuxuu ka soo sheekeeyey waxqabadkiisii uu qabtay waxaa ku filan lagu furo aada iyo aada baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo maanta anagoo ku hadlaya magaca ismada iyo mujtamaca deegaanka wax badan oo hadda la sheegsheegaa ma harin nimankan xilka isku wareejiyey oo odayaasha ah iyo ku-xigeenadooduba waa dad wanaagsan oo sharaf leh runtii ha la daadihiyo si walba sidii horey maxamed saciid ugu soo daadin jiray waliba xagga haweenka iyo maaragtay wuxuu aad ula shaqayn jiray oo u jeclaa haweenka iyo dhallinyarada waxaanu xasuustaa maalin aan habeen aanu habeenada ka mid a dhallinyaro aanu baadi goobaynay oo rabnay inaan isu keenno marka toosh baanu xafiiskooda dhibsanaynay marka dadaalka intaa leeg iyo daacadnimadaas waa soo maray cismaan buux iyo maxamedba waa soo mareen cabdina waxaanu kasii rajaynaynaa sidaa isi kasii fiican gabagabadii ayaa labada mas-uul waxa ay labada mas-uul ee xilka la kala wareegay waxa ay soo kormeereen xafiisyada ay ka kooban tahay degmada qardho waxaana halkaas si toosa loogu wareejiyey duqo cusub degmada qardho xafiisyada degmada qardho duqo cusub ee degmada qardho cabdi cismaan
ديري خضر وبرعيسي كالسنتيفي مقالة قردو